ururka ihsaan charity iyo yoros organization ayaa iska kaashaday caawinta dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa bisha barakeysan ee Ramadaan. Isla markaasina 111 qof ayaa halkaasii loogu qaybiyay raashinka noocyadiisa kala duwan. Ugu horreyn waxa ka hadlay mas-uuliyiinta ihsaan charity, waxaana yidhaahdeen waxa halkan aan ku qaybinaynaa raashin dhan 111 qoys. Hawshan ihsaan charity ay ka shaqeynaysay 4 Ramadaan oo u dambeeyay, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay, mucaawimada la gaadhsiinayo bulshada danyarta ee magaalada Hargeysa. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa tiimka social workers-ka ee Yodas team oo fundraising-kii iyo lacag ururintii si weyn noogala qayb qaatay. Ihsaan charity waxay ka shaqeynaysay 5 sano u dambeeyayba afurinta dadka baahan ee ku nool xaafadaha magaalada Hargeysa, haday tahay Daami, State House-ka, Maxamed Mooge, Cakaara, Kililka. Maanta Ilaahay fadligii waxa noo suurta gashay in la gaadho 111 qoys feeskii koowaad ee qaybinta. Qof kasta oo kasoo qayb qaatay waxaanu mahadcelinaynaa. Jazakallahu khayran jazaa. Barnaamijkan iftaar saim amba afur walaalka ihsaan waxay ka shaqeynaysay muddo aad u badan oo kasoo bilaabantay 2017-kii. Muddadaasoo ay ku bilowday markii ugu horreysay inay bixiso 7 qoys, 15 qoys. Alxamdulillaah, dadku way barteen, way la qabsadeen. Hadda waxay maraysaa in markii koowaad aanu bixino 111, sidoo kale ay ku xigaan qaybo kale insha Allah 2 jeer dambe aanu bixin doono. Aduugaan isla leenahay dad ilaa 300 oo qoys ah aad afurisaan inta weygan gudihiisa idinka Ilaahay. Barnaamijkaasi ma ahayn barnaamij hay'ad ay kusoo tabaruceen, waxay ahaayeen dad muxsiniina dalkii dibadda jooga inay kasoo qayb galeen, ay jecleysteen inay walaalahooda afurka la qaybsadaan. Sidoo kale bartaasi waxaa ka hadlay dadkii loo qaybinayay raashinka, qaar ka mid ah oo mahadceliyay dadkii soo gaadhsiiyay caawimadani, waxaana yidhaahdeen ihsaan charity waan u mahadcelinaynaa. Raashin dhan waxayna soo gaarsiisay isku dhan oo dhammaystiran. Waan insha Allah bismillaahi kariin waan u mahadcelinaynaa. Alxamdulillah, maanta Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waa bishu tahay, bishii Ramadaan ay tahay 5, ayaanu ku guuleysanay inaan waxa weeyaan aan diyaarino aan u qaybino dadkiina. Iyagana waan u mahadnaqayaa tiimka sida quruxda badan ay uga qayb qaateen qaybinta. Waxaanan u ducaynayaa dad yoogii waxa weeye la soo baxay sadaqada iyo waxa weeye dadkan soo gaadhsiiyey hawsha inta leeg ee ballaaran. Waxaad ogsoonaataan waxay tahay in waxay kaaga horreyso waxa weeye halka Ilaahay kuu taala. Midna niyadda ku hayo, waxaad Ilaahay agtiisa dhigatay marnaba dayacmi maayaan. Way jirtaa oo waa dhab in shay markaad qof wax u dhiibato in dayacmayaan maad ka waayeyso. Laakiin Ilaahay markaad wax u dhiibato marnaba niyaddaada ma suuraysanayso inay baaba'aan. Marka wax Ilaahay halkiisa inoogu maqan weeyaan, aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay khayr hayna siiyo badan. Waanan idiin soo ducaynaa dadkii ka qayb qaatay. Rabilaah Ahmed Diriye iyo Nuruddin Cali Kabiyaaye, CBA TV, Hargeysa.